tobanka maalmeed diinta islaamku ay u taqaano cashru dilxija tobankaas maqaamka iyo fadliga ilaahay agtiisa ay ku leeyihiin iyo sida aanu uga faa'iidaysan lahayn tobankaasi oo aysan noola mid noqonin wakhtiyada kale haddana soo maraya oo tobankaasi ay nooga duwanaadaan maadaama diintu ay ka duuday oo ay ka fadishay awqaadda kale tobanka bishan hadda dhalanaysa tobanka maalmood oo ugu soo horeeya oo la yidhaaho cashru dilxija diinteenna islaamku walaalayaal waxay miise gaara siisay oo si gaara ay u fadishay saddex tobanaad ayaa si gaara ilaahay u fadilay jala jalaaluh ilaahayna wuxuu leeyahay warabbuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar rabbigaa wuxuu doonana wuu abuuraa wuxuu doonana ilaahay wuu doortaaho wuu fadilaa doorashada iyo kala saramarinta bini aadamka iyo maalmaha iyo bilaha waa hawl ilaahay uu iska leeyahay jala sha'nuh marka ilaahay wuxuu doonana wuu abuuriyuu yidhi rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu doonana ilaahay wuu fadilaa marka ilaahay xigmaddiisa wuxuu ilaahay fadilay saddex tobanaad ayaa diinta islaamka miise gaara iyo fadli gooniya ku leh alcashru alawaakhir min ramadaan tobanka ugu dambeeya bisha ramadaan iyo alcashru min shahri lmuxaram tobanka ugu horeeya ee bisha muxaram soomaalideennana aan u naqaano bisha zako tobanka maalmood oo ugu horeeya iyo tobankan hadda khudbadu ay ku saabsanayd ee cashru dilxija ilaahay subxaanahu wa tacaala saddexdaa tobanaad fadli gaara ayuu ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala mowduuceennuna hadda wuxuu ku saabsanaa tobankan inagu soo foolle in sha allahu tacaala cashru dilxija tobankan bishan dilxijo la yidhaaha inagu soo foolle tobanka maalmood oo ugu horeysa miisada iyo fadliga ay iska leeyihiin waxaa tusinaya ilaaha ku dhaartay jala jalaaluh warabbuna alcadiim laa yuqsimu ilaa bicadiimin cindah ilaahay oo weyn jala jalaaluhu waxaan ilaahay isaga agtiisa ka weyneyn kuma dhaaranayo waxa ilaahay uu ku dhaaranayo rabbi jala sha'nuhu waa wax isaga agtiisa ka weyn jala jalaaluh ilaahay wuxuu leeyahay waalfajr walayaalin cashr waashafci waalwatr walleyli idaa yasr ilaahay wuxuu leeyahay waxaan ku dhaaranahay fajarka iyo habeennada tobanka ah akharu lmufasiriin culimmada mufasiriinta ah ee aayaddaa fasirtay intooda badan waxay ku fasireen habeennadan tobanka ah ee ilaahay uu ku dhaartay in loola jeedo bisha nagu soo fool leh tobanka maalmood oo ugu oo ilaahay uu ku dhaartay waa tobanka dilxija habeennadooda iyo maalmahooda nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi mar uu ka hadlayey tobankani fadliga iyo qiimaha ay iska leeyihiin xadiiskii bazaar uu warinayey abu yacla isaguna uu musnadkiisa ku wariyey ayuu rasuulku wuxuu ku yidhi salى اllahu wasalam wabaaraka calayh afdalu ayaami dunya alcashru maalmaha adduunyada waxaa ugu khayr badan ugu fadli badan maalmaha tobanka ah waa cashru dilxija tobanka dilxija ayaa maalmaha dunida soo marto o dhan ugu khayr badan uu yidhi nabigu salى اllahu wasalam wabaaraka calayh marka barbardhig laysku sameeyo iyo muqaarano haddii laysbarbar dhigo tobanka maalmood ee ramadaan ugu dambeeya iyo tobankan bishan dilxija oo nabigu uu ku tilmaamay salى اllahu calayhi wasalam waa afdal ayaami dunya xadiiska bazaar iyo abu yacla ay warinayaan bisanadin saxiix maalmaha adduunyada waa maalmaha ugu khayr badan uu yidhi nabigu salى اllahu calayhi wasalam tobanka ramadaanka ku fadli badan yihiin dhinaca habeennada habeennada tobanka dilxija waxaa ka fadli badan habeennada tobanka ugu dambeeya bisha ramadaan ayaa ka fadli badan liannahu leylat lqadriyaa ku jira habeennada tobanka ugu dambeeya ramadaan waxaa ku jira leylat lqadri oo wax la mid noqon karaahi ma jiraan dhinaca habeennada tobanka ugu dambeeya ee ramadaan
وهبينكي ليلة القدر إلهي يري جل شأنه وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من 1000 شهر كم بلودا هلكا هبين وكخير بدن يري جل شأنه ربي إذا مركا حق هبين ندى وحافظ لي بدن هبين ندى تبنك وقدم بيا بش رمضان لكن مالمها مركي اللي يراهو تبنك وقدم بيا رمضان وحكفظ لي بدن maalmaha tobankan ina soo qaabilaya ee 10 dil xijja ayaa ka fadli badan sida xadiiska saxiixa nabiga sallallahu alayhi wasallam uu ku tilmaamay maalmaha dunida waxa ugu khayr badan oo ugu fadli badan maalmaha 10 dil xijja xadiis kale Abu Daawud uu sunankiisa ku warinayay nabiga sallallahu alayhi wasallam wa baraka alayhi wuxuu ku yiri ma min ayaamin al-amalu salihu ahabbu ila Allah ta'ala min hadhihi al-ayyam maalmo ma jiro cibaado iyo camal saalix la sameeyo oo maalmahan ka khayr badan oo ilaahay uu ka jecel yahay cibaado maalmo la sameeyo oo maalmaha 10 dil xijja ilaahay uu ka jecel yahay ma jirto xadiiska Abu Daawud ku yiri nabigu sallallahu alayhi wasallam wa baraka alayhi idan marka cibaadadu suuqay leedahay suuq qaali ah ayaa u furan maalmaha inoogu soo fool leh 10 dil xijja hal loo baahan yahay inaysan ugu dhaafin oo aysan ugu soo gudbin si fudud intaanu fududaysanno oo aanu dhayalsanno tobankaas maalmood iyo habeenadoodu waa inaysan si fudud aysan cumriga ka faa'iidaysanno tasbiixda tobanka maalmood ee 10 dil xijja way ka fadli badan tahay wayna ka qaalisan tahay tasbiixdii maalmaha kale aad akhriyi jirtay qur'aankii maalmaha kale aad akhriyi jirtay maalmaha 10 dil xijja uu ka khayr badan yahay una ka ajir badan yahay una ka fadli badan yahay salaadaha aad tukan jirtay maalmaha kale tobankan dil xijja salaadaha aad tukanaysaa ka khayr badan ka ajir badan ka anwaar badan ka futuuxaad badan birrul waalidayn labadaada waalid baarinimada aad u samayn jirtay maalmaha kale maalmahana ka khayr badan 10 dil xijja ina soo qaabilaysa oo inagu soo socota kullu shay oo cibaadaadka ka mid ah miisay leeyihiin gaar maalmaha aad samaynayso waa suuq ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo mawsim cibaadaadka ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku laalaabayo oy ka khayr badan tahay cibaado walba maalmaha aad ku samayso maalmaha kale xadiiskaa markii nabigu sallallahu alayhi wasallam saxaabada uu ku yiri maalmo ilaahay uu ka jecel yahay oo cibaadada la badiyo maalmahan ma jirto markuu nabigu yiri sallallahu alayhi wasallam saxaabadu waxay ku yiraahdeen wala al-jihad ya rasuulallah hatta jihadka maalmaha kale la sameeyo ma cibaadadana ka khayr badan maalmahan la sameeyo tobanka dil xijja rasuulku sallallahu alayhi wasallam wa baraka alayhi wuxuu yiri wala al-jihad hatta jihadka fi sabilillah maalmaha kale la sameeyo cibaadada tobanka dil xijja la sameeyaa ka ajir badan rasuulku sallallahu alayhi wasallam illa rajulun kharaja bi nafsihi wa malihi falam yarji' min dhalika bi shay illa qof jihadkii u baxay naftiisii iyo maalkiisiiba jihadkii ula baxay oo waxba aan la soo laaban maahan ka baa maalmahan ka khayr badin kara qof maalmaha cibaadaystay ka baa ka wanaagsan oo ka miisaan culus cibaadada uu sameeyay waa qof maalkiisii iyo naftiisiiba jihaadka ula baxay midna aan la soo laaban naftiisiina meesha lagu dilay xoolihiisii meesha lagu qaatay ka baraka alayh ka sida awgeed walaalayaal maalmahan ina soo socda inta ilaahayba gaarsiiyo aan ilaahay ka baryaynaa si nabadgelyo ah inuu ilaahay nagu gaarsiiyo ilaahayna uu ina waafajiyo subxaanahu wa tacaala inaanu dhexda xiranno oo aanu ka faa'iidaysanno oo aanaanu dhayalsan oo aanaanu fududaysan maalmaha nabigeennu sala allahu wasalam wa baaraka calayhi uu inagu boorinayo maalmahan walaalayaal 10 dil xijja miisada iyo fadliga ay leeyihiin waxaa ka mid ah waxaa ku dhex jirta maalin ilaahay agtiisa ku weyn maalintaasoo loo yaqaano yowmu carafa yowmu carafa ayaa ku dhex jirta waa maalinta sagaalaad maalinta sagaalaad ee yowmu carafa loo yaqaano waa maalintii
إلهي قرآن كيس وكشاقي وألا جل جلاله ويري اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا ما أنت أيان دينتي إذن لما يستري ما أنت إلهي ويريون وما أنت دينت لما يستري وما أنت إسلامك إلهي سبحانه وتعالى والنعميي ما أنت يوم عرفة وما أنت سيد إمام البخاري وصحيح سكورنا يهود من يهودية انتو يمد سيدنا عمر وحكيري آيات قرآن كينا كجرته هدي أننا إنو سو دغي لهيد هدانو يهود نهي maalinta waxaan ka dhiganahay maalin farxad iyo maalin weyn oo ciidaanu ka dhigan lahayd sayyiduna Umar markaas wuxuu weydiiyay ninkii yahuudiga ahaa maxay tahay maalintaas markaas uu yiri waa maalinta Carafo oo Ilaahay uu yiri al-yawma akmaltu lakum diinakum maantan diintiini iyo waxyigii iyo quraankii iyo islaamkii aan idinkugu nicmeeyay oo idin taam yeelay maalintaas ciidan ka dhigan lahayd haddii yahuuda aayadaas haddaanu nahay nagu soo degi lahayd sayyiduna Umar marka wuxuu yiri maalinta innagaba dhexdeena aad ayaan u weynaynaa waan garanaynaa maalinta aayadu soo degaysay maalin Carafo yahay maalin Jumcaha yahay waa maalin wuxuu yiri islaamka dhexdiisa ku weyn noola mid ma ahan uu yiri maalmaha kale sayyiduna Umar lidalika nabiga sallallahu alayhi wasallam wa baraka alayhi wuxuu tilmaamay xadiiskii imaam muslim uu saxiixiisa ku warinayay ma min yawmin akthara min an ya'tiqa Allahu fihi 'abdan min an-nar min yawmi Arafa maalin ka badan ma jirto yiri rasuulku sallallahu alayhi wasallam oo adoomadiisa uu naar ka xureeyo maalinta Arafa waa maalin cidqigu soconayo waa maalin xureyntu socoto waa maalin cafisku uu socdo waa maalin raxmadda Ilaahay sidii roobka ay u da'ayso maalintaas ku dhex jira tobankan ina soo qaabilaysa insha Allah ta'ala waa maalinta uu nabigu ku tilmaamay sallallahu alayhi wasallam maalinta ugu badan oo adoomadiisa Ilaahay uu naarta ka xureeyo nasallallahu ta'ala an yaj'alana min al-ma'tuqin Ilaahay hanugu daro subhanahu wa ta'ala huwa Ilaahay maalinta uu xureynayo oo raxmadiisa Ilaahay uu ku galaynayo oo Ilaahay uu aqbalayo Ilaahay hanugu daro subhanahu wa ta'ala wa maalinta nabigeena sallallahu alayhi wasallam wa baraka alayhi uu ku yiri xadiiskii Bukhari saxiixiisa uu ku warinayay siyaamu yawmi Arafa ahtasibu ala Allah ta'ala an yukaffira sanatan qablah wa sanatan ba'dah wuxuu yiri nabigu sallallahu alayhi wasallam maalinta Arafo soonka la soomo waxaan Ilaahay uga ajir dalbahaya laba sano oo dambi dhaafa inuu Ilaahay nagu siinayo waa halka maalin oo yawm Arafa aad soomtid Ilaahay wuxuu deeq kugu siinayaa abaalmarin laba sano oo dambi dhaafa inuu Ilaahay subhanahu wa ta'ala uu kugu abaalmariyo laba sano waa hal maalin oo kale ah qofka marka fursadda fududaysanay qofka deeqda naftiisii u quuri waayay qofka deeqda naftiisa ka qadinaya qofka fursadda naftiisa ka qadinaya oo beer dareeyay maxaa la dhihi karaa waa adu li nafsihi waa qof naftiisa cadow ku ah waa qof maslaxadiisii gabay waa qof aan dantiisa garanayn waa qof mustaqbalkiisii mugdi ka dhigay mustaqbalkiisii adduunyo iyo mid aakhiro qof mugdi geliyay qofka maalinta sidaa nabigu uu tilmaamay sallallahu alayhi wasallam wa baraka alayhi agtiisa ay ku fududaato oo aan dhag jalaq u siinin oo fursadda aan naftiisa uga faa'iideynin waa qof naftiisa khayr kala bakhiilay naftiisa cadow ku noqday lidaalika waxaa sunno ah tobankan maalmood oo ina soo socda sagaalka maalmood dhammaan in la soomo waa sunno لأنه صومك وحسوق له يا حديثك أبو داود النبي صلى الله عليه وسلم ويقول ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله تعالى من هذه الأيام مال العبادة يستو مال إلهي وكجع عليه مجرته مال مها 10 ذي الحجة طبعا كان مال موضة ذي الحجة
marka sagaalka maalmood oo ugu horeysa sidaasaa soomku uu khayr badan yahay oo u fadli badan yahay leanno maalinta tobanaad waa maalintii ciidda oo soomku waa xaaraan oo lama soomi karo haddaad awoodi weyso oo duruufo jira iyo caajis iyo xanuun uun wax jira haddaad awoodi weyso sagaalka dhammaan inaad soomtood xidhiiriso maalintaas sagaalaad naftaada ha ka qadin oo ayaan darruyaysan kugu dhicin halkaa maalinoo sagaalaad ha gefin ugu yaraan waxaase ka wanaagsan ka khayr badan sagaalka maalmoodba inaad soomtid oo maalmaha ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ammaanay oo rasuulkiisu inagu booriyey inaanu ka faa'iidaysanno sala allahu wasalama wabaaraka calayhi maalmaha inaad ku jirto soom sadaqo qur'aan akhris tasbiix ictikaaf salaad albaab kastaoo khayr ah badi maalmaha kugu soo socda haddiiba ilaahay uu naf kugu gaarsiiyo subxaanahu wa tacaala maalintan yowmu carafa oo maalmahanina soo socda maalinta sagaalaad ah waa maalinta nebigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu ku yidhi xadiiskii tirmidi uu sunankiisa ku wariyey imaam maaligna kitaabkiisa muwada'a uu ku wariyey khayru ducaa'u yowmi carafa duco la ducaysto waxaa ugu khayr badan maalinta carafo la ducaysto waa xadiiskii tirmidi iyo imaam maalig labadooduba ay warinayeen duco la ducaysto oo gacmaha ilaahay loo taagto waxaa ugu khayr badan yowmu carafa maalintaa carafuu ku tilmaamay rasuulku sala allahu calayh wasalam adigoo sooman ducayso dunuubta iska ilaaliyey maxfuuda isxafiday is ilaaliyey sooman ducayso maalinta waa maalinta samadu ay furan tahay waa maalinta ilaahay subxaanahu wa tacaala barakaadkiisu ay da-ayaan oo nafaxaadku ay shubmayaan wayo maalinta yowmu carafa nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayh wuxuu yidhi wa afdalu maa qultu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir maalintaa carafo aniga iyo ambiyadiin iga horraysaba waxaanu badinno waxaa ugu khayr badnaa towxiidkaa inaanu ku wardinno laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah lahu lmulku walahu alxamd wa huwa calaa kulli shayin qadiir towxiidkaasaa ambiyadii iga horraysana maalinta carafo ay daldali jireen aniguna aan ku wardinahayuu yihi rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka calayh marka adkaarta maalintaa carafo ambiyadii nabiga ka horreysay sala allahu calayhi wasalam xadiiskaasi wuxuu tilmaami inay iyaguna weynayn jireen maalintan yowmu carafa xataa ambiyadii nabigeena ka horreysay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi maalintani waa laga yiqiinay maalin ilaahay agtiisa weyn inay ahayd waxayna badiyi jireen adkaarta tasbiixda towxiidkan ah laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah lahu lmulku walahu alxamd wa huwa calaa kulli shayin qadiir maalintaa aada u badi dikrigaas uu nabigu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam aniga iyo ambiyadii iga horreysay ayaa badin jirnay ayuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama maalinta carafa maalmaha marka walaalayaal cashru dilxija tobankan dilxija maalinta ugu dambaysa oo tobanaad waxyaalaha nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu inoo jideeyey oo inoo sunneeyey waxaa ka mid a udxiyada in la gowraco udxiyada qofkii awood u leh nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi fadli weyn iyo barakaad fara badan ayuu ku tilmaamay qofkii gowrici kara oo udxiyadaa ilaahay awood uu siiyey udxiyaduna waxay ku ansaxaysaa xoolahan uun la dhaqdo mooyee xoolo kale kuma ansaxdo waa ariga iyo geela iyo looda bis uun ayay ku ansixi wax kale udxiyo nabigu uu jideeyey sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ay ku ansaxaysaah ma jiraan ilaa xoolaha la dhaqdo ma ahani xoolahaas markaa la dhaqanayo udxiyada ah shuruuduu nabigu u xihay sala allahu wasalam wabaaraka calayh xadiiskii tirmidi uu warinayey wuxuu ku yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam arbacun laa tujzi'u fi ladaaxi afar neef laguma udxiyaysan karo wuxuu yihi rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka calayh alcawraa albayinu cawaruhaa neefka cawarka ah oo ishii ay ka caddaatay cawarnimadiisuna ay caddahay
udxiyo kuma ansaxaysuu yidhi rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka calayh waalmariid albayinu maraduhaa neefka xanuunsanaya xanuunkiisina uu iska cad yahay udxiyo ma galuu yidhi rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka calayh waalcarjaa albayinu carajuhaa neefka jiiska ah oo dhutinaya oo lugla laguma udxiyaysan karuu yidhi rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka calayh waalcajfaa allatii laa tunqii neefka cajfada ah ee weyda ah oo tunqii bimacnaa laa mukha laha aan dhuux lahayn tunqii aan dhuux lahayn neef wax masaakiintu ay dhuuxdaan ay macmacaansadaan aan lahayn oo caata ahoo weydana oo weydiisu ay iska caddahay oo markii la fiiriyo la dhahayo neefkani waa caato laguma udxiyaysan karo uu yidhi rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka calayh sidaas awgeed udxiyada maalintaa tobanka ah aada ilaahay ugu dhowaanayso waa inuu noqdo suuqa markii la tago neefka ishu ay ku dhacayso mahmaa lacagtiisu ay qaali noqoto mahmaa uu buurnaado oo u cayilnaado ajirkaagaa kuu cayilaya ajirkaagaa kuu buurnaanaya neefkan walaalkaa uu iibsaday haddii adigu neefkaagu uu ka cayilan yahay ka qaalisan yahay ajirkaagaa ka cayilan kana qaalisan midka walaalkaa uu iibsaday hadduu ka yar yahay adigu ha isku yaraynin uun waxaad neefka ka dhigato ayaa ajirkaagu mar walbaba uu la ekaan waxaa imaamu albukhaari uu saxiixiisa ku wariyey nabiga in su-aal la weydiiyey sala allahu wasalam wabaaraka calayhi oo lagu yidhi ayu riqaabi afdal neefafka la gowraco yaa ugu fiican ayaa nabiga la weydiiyey sala allahu wasalam wabaaraka calayh qaala aklaaha hamanan wa anfasuhaa cinda ahliha neefka ugu lacagta badan ayaa ugu ajir badan uu yidhi rasuulku sala allahu calayh wasalam wa anfasuhaa cinda ahliha iyo ruuxa markaa gacanta ku haya neefka uu laxawsanayo oo dadku ay laxawsadaan cayilnaantiisa quruxdiisa buurnaantiisa neefka la laxawsado ayaa ugu ajir badan uu yidhi rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka calayh xilliga marka la gowracayo udxiyadu ay ansaxayso in la gowraco waa markii xilligii salaada ciidda markii la gaaro salaada ciidda waxay gashaa bacda طuluuci shamsi wairtifaacihaa qoraxdu markii ay soo dhalato xoogaa ay soo kor noqoto lana gaaro wakti laba ragcana la tukan karo labadii ragcoo ciidda labadii khudboo ka dambaysana jaaniskaas la samayn karo qoraxduna ay soo baxdo xilligaas un baa la gowrici karaa liannahu nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh xadiiskii bukhaari saxiixiisa uu ku wariyey wuxuu ku yidhi awalu shayin nabda'u bihi fi hada alyowm nusalli shayga ugu horreeyo maanta ciidda aanu bilaabayno waa inaan tukanno yidhi salaada in la gaaro waa shardi uma narjic fananxar kabacdi aanu guryaha u laabanaynaaho neefafkii aanu gowracaynaahu yidhi rasuulku sala allahu calayh wasalam udxiyada ahaa faman facala dalika faqad asaaba sunnatana qofkii sidaas sameeya sunnadeennii iyo jidkeennii ayuu asiibuu yidhi rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka calayh waman dabaxa qabla dalik xilligii salaada ciidda iyadoon la gaarin qofkii gowraca fainamaa huwa laxmun qadamahu linafsih waa hilib asagu uu gowracday ee acmaashii udxiyadu kuma ansaxaysuu ula jeedaa nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh waa hilib quraac kuu noqday laakiin udxiyo noqon maayo iyadoo xilligii ciidda aan la gaaracin ka hor ciidda iyadoon la gaarin ka hor qofku hadduu gowraco neefkii udxiyo u noqon maayo marka waxaa shardi ah in qoraxdu ay soo dhalato xilligii ciidda la tukan jirana la gaaro waa shardi waxaa kaloo laga maarmaan ah yacni udxiyada sharciyan shirko waa lagu noqon karaa oo tusaale ahaan 7 qof oo kaleo lacag isku darsatay hadday soo iibsadaan neef geela ama neef lo-a ay soo iibsadaan intay lacagta isku darsadaan 7 qofuu ka ansixi halkii neef oo lo-da ahaa ama halkii neef oo geel ahaa wuxuu ka ansaxayaa 7 qof udxiyo ahaan nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh wuxuu ku yidhi xadiiskii tirmidi uu warinayay maa camila bnu aadama yowma الnaxri camalan axaba ilى اllahi tacaala min iraaqati dam maalinta ciidda ma sameeyo qofka bini aadamka ahi camal ilaahay uu ka jecel yahay
dhiigga udxiyada uu daadinayo waa cibaadada ugu weyn qofkii awoodi kara maalinta dhiig inuu daadiyo dhiig udxiyo inuu daadiyo oo udxiyada masaakiinta loo gowracayo looga farxinayo inuu dhiigga udxiyada daadiyo waa camalka maalinta ilaahay ugu jecel yahay uu ku tilmaamay rasuulku sala allahu calayhi wasalam wa innahaa lata'tii biquruuniha wa adlaafiha wa ashcaariha yowma alqiyaama nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi neefkaa ilaahay dartii aad u gowracdo masaakiinta aad ka farxinaysid ku sadaqaysanaysid geesihiisii iyo dhogortiisa iyo duftiisa iyo maqaarkiisa iyo cijiyihiisa miisaankaaga aakhiro lagugu badinaahu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam geeskiisa xataa gees miyaa la cuni miskiin miyaa gees cunay ilaahay fadligiis miisaankaa lagugu badinahay miisaankii maqaarkiisii miisaankaa lagugu badinahay cijiyihiisii oon la cunaynin miisaanka laguu saarahayaa yidhi rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka calayh wa innahu layaqac wa ina addama layaqacu cala allahi wa innahu layaqacu cala allahi bimakaan qabla an yaqaca addamu cala alard wuxuu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam neefkaasi ilaahay agtiisuu meel uga dhacaa oo ajirkiisu meel uga dhacaa oo laguu xisaabiyaa inta dhiiggiisu uusan dhulka gaarin neefkii aada gowracday oo ilaahay dartii aad u gowracaysay dhibacdiisa dhiiggaa intaysan dhulka ku dhicin samaduu jiraa aqbalkiisii miisaankaagii akoonkaagii kugu jira tegi dhibacdiisu intaysan dhulka gaarin horuu akoonkaagii kaaga galay wuu yihi rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka calayh bal sida ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaahay deeqdiisu way badan tahay cibaadaadka laga ganacsado oo laga faa'iidaysto oo xilliyada mawaasimta ah ee ilaahay deeqda weyn uu bixinayo in la gaado waa muhim ruuxa ganacsiga ah markuu ganacsiga ku jiro haddaad waraysato waxaa laga yaabaa wax weyn meesha inuusan ku haynin oo dukaan yar inuu meesha ku haysto haddaad su-aal weydiiso tiraahid war intan yartaa maxaad meesha aada ula fadhisaa wuxuu ku leeyahay sheekhu santiyaalan raadiyaa yidhi wax weyn meesha kama raadiyo santiyaal ayaan meesha ka raadinahayaa uu ku leeyahay adduunyadii marka santi xataa waa la raadinaya meesha uu galo santi la cafi maayo qoraxdaa loo fadhiyaa santi xataa bal wax weynna iska daa oo santi ka badan hadduu macaashi lahaa laakiin santi lama cafinayo luuquu galo laakiin waxaan cibaado la daldalayo waxaan miisaanka akoonka kuugu dhacayo khayraad iyo barakaad ah ee ilaahay uu inoo sheegayo rasuulku uu inoo sheegayo sala allahu calayh wasalam waxaa laga yaabaa sidii santiga adduunyada loo raadiyo inaanan middan ugu dhega fududayn middan inaanan qorax u istaagaynin middan inaanaanu jilbaha u aasaynin middan inaanaanu juhdiga ku bixinaynin ayaad mooddaa ilaa dad yaroo ilaahay u naxariistay mooye jala jalaaluh walidaalika fursadahan dahabiga ah ee qaaliga ah ee ilaahay inoogu deeqay mawaasiimta suuqan ballaaran ee cibaadada ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dallacsiinayo qofkii maalmaha dhexda xirata aanu ka faa'iidaysanno xoolaha la gowracayana waa in da'dooda layska fiiriyo leanna waxaa weeye sharciga islaamku ma oggola xoolo da'doodii ka yar in lagu udxiyaysto ariga oo kale waa inuu 2 sano buuxiyo neefka ariga aad ku udxiyaysanaysid hadduu 1 sano jiro ama 1 sano iyo bilooyin uu jiro udxiyadiisu ma ansaxayso neef geela haddaad doonaysid sidaas oo kale aad ku udxiyaysatid waa inuu neefkaa geelaahay 5 sano waa inuu buuxiyey neefka geelaahay 4 jirka ah ama 4 sano iyo bilooyin jira udxiyadiisu ma ansaxayso marka xoolaha aad soo iibinaysid hadduu ida yahay iduhu ariga da ahaan hadday ka yar yihiin udxiyadu way ansixi oo tusaale ahaan neefka idaha 1 sano hadday u buuxsantay waa lagu udxiyaysan karaa laakiin neefka ariga waxaa shardi ah 2 sano inay u buuxsantay waa shardi sidaas awgeed maalintaa marka ciidda ah ee udxiyada fadliga iyo qiimaha uu ku tilmaamay rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka calayhi aanu deriska ka farxinno masaakiinta aanu ka farxinno dadka agoonta aanu ka farxinno ilaahay subxaanahu wa tacaala inta aad awaamirtiisa weynayso ayuu ilaahay ku weyneeyaa inta ilaahay agtaada uu weynin iyo xishood aad ilaahay ka xishooto amarkiisa aad qaadato oo ilaahay aad weynaynayso ayaa maqaamkaaguna uu la ekaadaa miisaankaagu intaasuu la egyahay
intaad ilaahay miisaan aad u yeeshid intaad ilaahay ka baqdo intaad ilaahay weynayso intaad ilaahay ka xishooto ayaa adigana sharafkaagu la egyahay ilaahay agtiisa jalla sha'nuhu hada wabillahi towfiiq wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh الحمد لله صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الكرام أجمعين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه ما لم نعلم ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه ما لم نعلم اللهم توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين الحمد لله صلى الله عليه وسلم